الله أونا حريسته واحد دق مدى دركينلي يقول كبنادر لغو دلي حلوان إساق محمد حسن إساق صنديري أو كاتر صناع حلوان نظر دولة قبلات كجوبلان إساق صنديري وحاك له خري وقصه النقضي وزير كوحيينكي أمني كجوبلان يو وزير كوحيينكي وزارة ده قرصور كي عدالة ده إي جوبلان عاو فيدكي حلو كسو بحي مسجد كويا لا حافظ معالي النور اي دقمد الدركين لي قول كبنادر ايا كوحو كوهو ويسان باس طولادو واحا اي كتوك تين ماركي او صوبحي مساجد كا او كسو دو كده هرتيسا واحانا ماركي ديلكاسي او دعي كدب لو قاضي هوي جيسا او قوبتاسي آنان كفوغين حلبانكا اللهو نحرستي حلبانكا ايا واحا او كامي دها حلبانا دا جوبلان مدفوك تانيو ماركي لاس آسي مامول كاسي عاوة ايانا كحقان كحقدران وحا اي كدو شي مساجد كويا لا دقمدا دركين لي اي قول كبنادر كدب دل كيسا وحان قد كتلافن ككلاح حريري حلبان كترسن دولاد قولاد كجوبلان او لغو مقعابا هون شنيو او كميدا حلبان ندا وهون شينو او كميدا حلبان ندا دولاد قولاد كجوبلان وحونا ايقور بحيي قاب كدل كوودعي قابت اللغو دلي يسيدا دل كوودعي waxaan hadalladiisi ka mid ahaa waagaag ee waxa ay soo rogeen aan wareesto in xilibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland Hussein Shino Wali oo ka mid ah xilibanada ee dowlad goboleedka Jubaland ee xilibaan markii hore soo dhawow Allah u naxariistay waxa magaalada Muqdisho lagu dilay ee xilibaan ka tirsana dowlad goboleedka Jubaland ee bal qaabka dilka uu dhacay iyo bal meesha uu waxa ka dhacay faafayn naga sii walaal walaal waxaan xariistay xilwaan Isaaq Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Isaaq Sandheere ayuu ahaa ninka ee maanta ma caawa ma rabadii waxa lagu dilay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada Madiina Allah waxaan xariistay kulli waxaan filaynaa qoladii oo dadka masuuliyiinta ama dadka Soomaaliyeed oo wax fahmi kara ka raasaray inay dileen baa aad ugu rajaynaynaa warka saasi ugu soo gaaray الله أونا رسالين كهاري وحوها وزير كحجين كقرصور كعد هذا جبلن مرة بعض وحون نقضي وزير كحجين كأبنجا حد وحوها حلوان كثر سن دولت قولات كجبلن برواق دولت قولات كجبلن ويا وحشكتين لجود لي حافظ كثر سن دقمة مدينة قول كبنادر حلقة دلك لوجي سنة أما حلقة لدلي xilibaanka bal waxa aad ino sheegtaa muxuu xilligaasi sameeyay halkuu ku sugnaa xilliga dilka uu dhacay xilligu dilka dhacay xaafada Madiina dhac adiga salaadii maqrabada ahayd guri asagu ku leeyahay macallin nuur meel la yiraahdo oo xaafada Madiina ka mid ah ayuu u socday salaada maqrabada wuxuu ku tukaday masaajid meelahaas ku yaallo kulanka masaajidku ku jiray bay ilaashadeen amma kiya raal raal la weesha ha oo qabaarija ha weelaha ku dilay walaalo waa gartay marka dadka dilkaasi geystay ama u geystay waa gartay marka aqoon intee in leeg ayaad u lahayd Allah u naxriistay xilibaanka la dilay iyo maadaama saaxiibadu aad ii sheegtay inaad dhahdeen aqoon intee leeg baad u lahayd walaalow aqoon fog baan u leeyahay ilaa iyo 2000 ayaan isbaranay yani asaga saako meel la yiraahdo isku baranay markii soo hore wuxuu ahaa nin sirkaal oo ka tirsan dawladdi Maxamed Siyaad Barre iyo sirkaalka soo aha wixii bay burburkiina wuxuu ahaa nin hay'adaha samafalka ee meelahan ka shaqeeyo maxay hay'ad ka samafalyaasha ayuu u badnaa wixii maxay dawladda Jubaland markii la aasaasayna maxay hay'ad ay qolayntii ugu horeeyay wasiirada ugu horeeyay la magacaabay wasiir ku xogeen ka noqday ilaa ay haddana Jubaland buu ka mid ahaa oo mas-uuliyiinteeda marna laba jeer wasiir ku xogeen ka soo noqday haddana xildhibaan uu ka ahaa waa gartay marka ilaa hadda dilkiisi Allah u naxriistay ma ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka Jubaland maadaama
atsheegay soo xilal kala duwan inuu Jubaland ka soo qabtay xilibaan hadda aha saameenna kula aha xilibanada wali wax mas'uuliyiinta Jubaland oo ka hadlay hadda walaal hadda kulli Allah uu naxariistay wax kale oo ka hadlo weyn ma ba jiray taxsiin ba jirtay marka waa hadda daqiiqada korontada ay soo waayeen gudoomiyaha baarlamaanka nasla hadalnay wayna ka tahsiinayeen dhamaantooda insha Allah ta'ala wayna ka hadli doonaan waa gartay marka madama hadda lagu dilay xilibaanka magaalada Muqdisho gaar ahaan xafad ka tirsan degmada Madiina Muusan wadan miya wax ilaala ama staff isaga u aha amnigiisa si loo ilaaliyo madama uu aha dhowr jeer wasiir haddana xilibaan aha ma walaalo hadda kulli ninka xafadaas iska deganaa hadda nin wuxuu aha bulshada iska dhaxgalo ونن وحوها آت أو بقين ما كان قوارجي وحنا بك بقين بوها إن حلو والله ما كان حمر يمادان وقريو ذي مادان أنت بدنا نهتل ليس أحدان وله يهتا هتل موسى سيحنين إن ليه سكوحر نقولي سك سيحن جري ومساجد ما يشور أبو كتو كان جري بوها وركلا من عرفت والله وقت جي هذا صعد ما ذي وحلا صعد يو هذا استافع إنه ما يسين جري بقى واقرتي مركا وضمبين بل محاد باغا دودريس اللامها أمنيغا دولادا فدرالكا الصوماليا مادام مغدشال لغو ديلي سي اينا غعانت اللوغو سو ديغو أرحان لاوياشي ديلكاسي اوغيستي اللهو نحي استيحي اللبانكا عدالدن اللوغو هركيانو أغلو قولوينكا أمنيغا مغدشو اما دولادا فدرالكا اياغا بادو واحفرينو ترمينو نيوال شاقبادو غايقانانو إذا مضا الله با markay aad bay u dadaalaan marka haddii qof adiga kula midib ah oo kula af ah oo kula dhashay san loo ilaaliyo ama la garaneynin alaa kulli waxaan leeyahay dadaalkii ay sameen jireen dadaal la mid ah ayaa kulli kala wajibaaran ha sameeyaan oo nimanka laabaasho sida uu dhaqsiya badan gacanta Allah ku soo geliyaan leena waya aad baad u maasantaa magalada muqdisho oo kamid ah goobaha inta badi ay ka dhacaan dilalka ayaa xilibaanka maanta ugu dambeyn waxa uu ku baxay gacanta kooxo hubaysan oo xilibaanshiina uu ii sheegay inay u maleeynaan in ay ka tirsan yihiin kooxaha nabadiidka argagixisada al-shabaab